Jo. Obaj pa je. Intaas oo mashruuc ku dhayay dardaaranka beesha idin waan siiyay. Waxaan idin kaga tagayaa Soomaaliland darnimo, wadajir iyo walaalnimo. Waxaan idin kaga tagayaa oo aan idin kula dardaarmayaa meel kastoo dalka iyo dibadda iga dhageysanaysaan. Waan wanaagii tacsiyeeyay Axmed Siiraayo dhimashadiisa. Oo barnaamij khaas ah aan ka qaban doonaa barnaamijyada dambe. Insha Allah ta'ala. وكل من عليها فان ويبقى وجه ربي كدل جلال ولنا وحن نغطع سيادين يقويس قرابة بلوين تتموريد السومال اللان بلوين تهبر حبوشو يهبر جعلو وحن نغطع سيادين يا آدم مدوبي قويس كعروتي سمرودة مروة منوريس يا عروتي صودان وحن نغطع سيادين يا قدحان شعب يومات الصوماليات يومات مسلك هذا ونوين ومالوين وتعسي runtii deeyad balaaran waxaynu u baahanahay dhamaantii baynaynu qabano asqaran asqaran oo weyn waayo ninkani marna waa madaxweyne marna waa gudoomiyihii ee asanam marna waa oday qaranka wax weyn soo qabtay marka asqaran oo balaaran ha loogu sameeyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waladii furaya live ka oo idaacad radio wal cadaala idinka inta dambays kale برنامجنا هو برنامج يعني حساسية طاحن سبب تينو قبلنا وحينو صمينا ماشينو صمرنا يوحينو ضنت كلها صد عادي ما يدان فاهمين فلنا ما ضينا تجد هاو قصة لنا بير شيء ده فلنا ما ضي تجد هاو قصة لنا ودم ما ضي فلنا كم عارم نمر يقبل نمر يقيل نمر فلنا كل سنة لنا نمر ينوب العمل إنسان أنت عم يسلف عني وافريا نمر أنا أقول لك أن أنا أسافر إلى أفريقيا وأنا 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 أهلا بكم سلامة وعليكم السلام وهي هي الحاج أحمد محمد سيرعيو حريستي كنا إيه بحك ورابيو إلهي وحين هو يدينينا كنوين كيسا رحمة الله إنه كوارع بيو مدحويني هوري جمهورية سومالي لان قدومي هوري جفادة أسانا وحسام علي قلو السير ودولتي سوماليا وحسام علي قلو السير ودولتي جمهورية سومالي لان وحسام علي جفادة أسانا وحسام علي مدحويني جمهورية سومالي لان أساسي حسبك كل مية عمري كي حسبك كل مية رو دماء ضعي أحمد سيرانيه حسبك سمية رو بنته إن الله وإنا راجعون. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. مشاهدات آديات آديات كونغرشلشنس كونغرشلشنس بان كلها هاي كونغرشلشنس آد باكو السلام يا مشاهد آديات دقال نير دقال نير يا تعب ربنا مليس يواداتين وطاد عونيسا ما شاء الله ما شاء الله أهلي أبا كل سلامي أهلي أبا كاكا قاضي ساشن كوي ديني حويا بل محافظ نمضى أهلي أبا كوب يرى وصوق هذا ورقينا عندك وقلو شراكة شراكة غار كم يدوي كم يدوي يا كو المشاهد اللي بين آلي آد بارو تمرك وورا سوى هالك واحد دوري أنا نور غوف وقام دور نصدح ميلوت وقام هاد إليو مرك كوبات إلهي بعد ما هذا إسكال ما هذا إلهي بعد إسكال مرك كوبات ما هذا إلهي بعد أسوق ناطي حق إلهي ما هذا كتبي ما هذا إلهي بعد إسكال مرك الله واد اللي بينه وحنا ما هذا قيا مشاهد كوين إلى عدا عن كهاد لايو سبب تفيد إيو إن محاكو هذا يعني هذا الكيد ونوف تدي نكال كافر اللي بين الله هذا حسين مبروك congratulations هوش أقوب بدن عن إسكال عن تين أنا وحبي نوقف صومن أيان مهدي لهي وعلينا يا
الله يشكر الناس بالله الله غفك عن إلهي أم هذا نقيري غف عن أم بلاد بقوم هذا نقيري إلى بلاد إلهي نوبا أم هذا نقو وحوي اللي ما نوبا نقوم هذا اللي نها شقنا أرباط غبطي شقنا أرباط غبطي مفروض غفك مر كل نمت الله مش شغل وقبل أمر كل نول يا الله شجع الكل اللي ما كم هذا علينا وقم هذا علينا مفروض بان كل يك وقرك ليش ليش تذكى اللي يرتى قرنك سومالي لان ملك ستي شوغان قال هذا اللي يرتى كرحتيس shaqada wanaagsan ay qabteen iyo sida ay u falow gareeyeen aan aaqilkooda cusub isaga iyagana aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mafuud iyo congratulations baan u diraya shaqadi aad u waan baa qabteen oo aan doonayo abada inaan saa u haystaan oo dardaaran aniga iga idinkana aad iyo aad dhalinyaro rag iyo dumarba waayeel cid kasta oo dadaalka gashay waan uga mahadcelinayaa dal iyo dabadba دل إيه دبت بواكم هات سنتهين مبرود مبرود ألف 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 هلك تدحاد وحان هلك المحاد بلاران أول سوكو بكرهين إيه غنوغع علينا إياه بيلاها كالدودوان إيه درافيادة إيه دلك السومالي اللان قدرها إيه دبت دبت إيه دذالك موغدا إيه دلكو دو وغوهي ليي عدكو دي وغوهي ليي إيه مسيبا إيه بربر إيه دساسر إيه ميد إيه واح قوضا ilaa badbaadiyey baan iyagana u mahadcelinayaa ee wadaniga dhabta ah ee dalkooda u heeliyay ee dalkoodi maanta masiibo 7 sanadood oo aan taariikhdeena ku jirno dambe oo ay 7 horbay naga guuri dooraan insha Allah taala ugu heeliyay dalkooda ayaan iyagana ugu mahadcelinayaa oo dhamaan reer Soomaaliland dinbar ilaa galbeed ilaa dhexda intaba iyagana waan u mahadcelinayaa mabruud baan idin leeyahay mabruud congratulations dalkiina u heeliseen nin dambo kasto kale isku day dhigtay ternimo oo mustaqbalka ina soo mara sidaas u meen oo dhexda ugu xidhanayna in ugu guntareyna mabruud baan idin kale idin leeyahay dhamaan reer Soomaaliland taabka qabateen isbeddelka ugu codayseen ee afartiina ugu heeliseen dalkiina waa dalkiina dhalinyaro mustaqbalkiina waa ka tashateen mabruud mawruud ilaahay ay idinku barbar galo wasaarad iyo shaqalaan iyo disaster dheer oo fara badan oo soo gasheen maanta waa arsateen aad iyo aad iyo aad baan idinkara idinkaga mahadcelinayaa halkan aan war aanan hubin oo aanan doonayn inaan sheego ayaa la soo sheegayaa eena geeriba laga soo sheegayaa geeridaana ilaa aan hubsado ma doonayaan oo maartay aan iyadana ay caamiyo waxaan dilahay ilaado shaqada 5 sanoo soo socda dalka isbeddel weyn baa ka dhici doona halka waxaan doonayaa inaan u mariyo kaga faa'iideysto dhammaan shaqaalaha dawladda u shaqeynaya ee qaranka Soomaaliland u shaqeynaya ee hanti dawladeed gacanta ku haya noocay doontaba ha ahaato siday doonta ha ahaato waxaan doonayaa inaan halkan hawada u soo mariyo oo kala dardaarmayaa inaan ciidina isku dayin kala guurka iyo waqtiga kala taga inay kaga faa'iido tahay inay isku dayaan inay chance iska qaataan oo si aan sharci ahayn xaqqa dawladda iyo dadweynaha ay u gacan tubaaleeyaan oo ay si khaldan isugu dayaan inay kaga faa'iideystaan baan uga digayaa inda waaweyn baa lagu eegayaa cid kasta oo isku daydana talaabo sharciga oo waxba laga qaadi doona mustaqbalka ha isku dayna qalinkii buuga xafiis walba haysa saaraado waxaan lahayd malihid qofkii aan ilaahay ka baqanayna isku dayo waxaan u lahayn inuu faraha la galo waxa weeyaan aakhirana waa laga goynayaa ifkana waa laga goynayaa sharci ba ka yaala kaana dardaaran maanu ka dhigayaa dadka dawladda u shaqeeya ee dawladda gacanta ku haya iskiga fogaada oo iska ilaaliya xafiis wal kasta iyo shaqo kasta gaadiidka dadweynaha dadweynaha lacagta dalka qof kasta wuxuu gacanta ku hayo be carefully qof kasta waa lagu arkayaa hayso dhan lagu moogaanayo waa lagaaga daba tagayaa waa lagu ogaanayaa meel soo joogtana adduunku waa global village wala soo arkayaa wala soo horfadhiisanayaa wala soo qabanayaa waa lagu xisaabtamayaa wax kasta oo dambiyood qaranka ka gasho oo aan hantidiisa ku boofto iska ilaaliya dadweynoo dhageystay hantidiina ilaashada inta ka hadhay hantidiina inta ka hadhay ilaashada inda waaweyn u yeesha cid isku dayay soo kasta waa report garanaysaa telefoonkiisa iyo magaciisa ayaa qoraysaan hantida uu isku magacaabayo uu qaadanayo ama magaciisa ku qoranayo si madownimo uu ugu qoranayo oo dhan baa ogaanaysaan
وجدبنيسانو هايسانيسان ليس كاكو هايسان هادو مركا دولة دوشو بلاو صابين كيو ودريبين مركا تاسنو وانكالا دردار ما يعدي مارتي اسكو دايداني بلاقايسة تدالكين كلاقور كيسي يهو ليسا وحويا مبرود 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 بعد الله ما شاء الله وقت دير يرفاد فربضان إلهي ما تقوشوا إنه قول يرب السماوات والأرض إلهي بينه مهضنا غينا إلهي بينه مهضنا غينا إلهي بينه كونتشير مليون تايمز تين تايمز بليون تريليون تايمز مالتي بلاي انتا أيان إلهي بينه مهضنا غينا إلهي نقر هي إما السيبادي نقول عدد الضوال الصنوات إيه حكم حمضة هيد إيه لا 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 خوبي على بعثنات بعد كسر انتهاي وانو قر انتهاي كمي الله بدونه وحن كلنا كساوك الله خير ساوك الله خير بنا كلنا ونقوق نهاي في آخر آدي آدم وقص الله يا مشاي إن لو قادم مهم ما هي إن اللي بان لو أمانة مهم ما هي هذا مغلسان أما هذا الدنيا سعادة وسير بقاعد الله يو قنيها نقرن كيس وشقيا هرجلايا وين بنا والله وقنت هذا لا أو لندري سوا oo qorshihiisa uu banaankiisa u fadhiyaa de jahada kobad baan gali la marka qorshuhu ma yahayn een daacadaha iyo programka meesha loo soo dhigay qorshuhu ma yahayn diban baa waxa soo qabtay qorshuhu waxa ay walaalayaan inaan halkaan ka bilownay halkaan aan ku soconay mucaaradada la dhamaatay hatta imi telefoonka u dambeeyay mucaaradada iskuul aba dhaleel muusa iskuul la todobaadii sano waxa soo dhacay todobaadii sano موسي انت كراكي سقف ولا وحوي ما جعل الله من قلبين قف ولا بقلب يقول تشستو يجهاد وقاضو ايوم بوز ايوم بودك وقولي سنية وان سعيه سوف يرى قف ولا بس سعيه سا يدنك وصعه ايو قاضي وان سعيه سوف يرى قف ولا بس سعيه سا يجهاد وجهه ايوم بقاضي هذا سمي ذا فهمي خدك ايه ري وجر سعيها iyey jahada ugu jeedo ayuu qof waliba qaabaya marka muuse wuxuu qabtay baan idin sheegaya muuse xogay balyaaro wa qaday laba doorasho isa saara ayuu keenay ninka dabaalan kara waa yaryahay marka isaga laftiisu ma karaan xuma halaga keeno oo haysiir geejiyo kursi jacaylku ku jiro laakiin doorashada isa saarka golaha deegaanka iyo tii baarlamaanka muuse bihi cabdi ba keenay doorashadii maanta dhacaysa ee isa saarka ahayd isagana sababtii ilaahay abaar jacal uga dhigay deen madaxweynaha suurta galiyeena weeyaa nidaamkii hanaanka dimuqraadiyadda Soomaalina laba sareen ku darsadaana madaxdi ku horeysay baa ku darsatay sida uu maamulayna waa nin walba garaadkiisa iyo kartidiisa mucaaradadii buu Muuse iskuul laaday anigu markaan xaqayga aqoonta taabto mucaaradadii buu Muuse Bihi Cabdi isku ilaabay oo uu wax weeye qayb weyn de kaga noqday oo dhinaciisa iyo jahadiisa ka qaaday oo uu ka qabtay marka waa sababtan uga digayo Dr. Cabdiraxmaan in uu isagu raa mucaaradada iskuul laabo. Hello. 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 Hello, Liban. Ha. Salaam alaykum. Alaykum salaam. horta marka hore degeerida ma aan ka daawanay ilaa hadda uun baan aniguna arkayay inay runtahay inay been tahay war ma aanad runtahay waxaan leenahay marka hore in alla wa ina illa rajulun ilahi qoysiina qarankii fasabriyay barakat iyo hadii ay jirto madaxweynaha intay ka weyn caawa baxay idaacaddu ma faafiso waraana iyad hubin marka waa inaan okay sax waayahay waa sax waayahay waxaan ahay isla'aan ahay marka waan ka diiday dadweynaha idaacaddu wixii aanay ku sabab aanay hubin oo la jitimeeda oo aanay hubin
ما فافي سو مركا ان دبد او بحنو ان ديترا ان برنامج كنتم بي اين تحسين كو قبان هدي ورخا سرون نقضو مركا ان عدالة وحي غوبي سا واي يا هادو واد ما عطانتر واي يا هادو دردارا كاي يو سو نقضو عني برادو محافي نمو مو دردارا كاي قوها واي حالكا سينو كان نمي حالكا سينو نمي حالكا سينو جوك سيني واي رادو ما عطان وانو قولي مولي بعد دليشة مصبحية دولة اك مصبحي كذا ما تيسقوا دليل الدولة دي هرا واتوجو وقرشة وبرنامج وصدام مركا دولة دمبة هي الشعب دي تاجر صنابة ابرق هي قلبها أول ما جرحت سكو كي وحدي دنا إن وقتك كذا دعو إن وقتك كذا دعو دليشة حكومة دي هرا مركا أمك التلفون كي كلوان كبودي dhaliisha musabbiix maanta macna kuma jiro amaan leeymo yani ina biiximo ogolin annagu ma socono kuma socono annagu iyada point way waxii tagay way tageen maanta musabbiix aamaan buu kulli qaranka ee Soomaaliland buu tagay salaasay saxbatay warun way adiga aad baad ma saxay ila qaadanay uu ka saxo inaanu qaadanay dadarankaagu ma kuu sheegay oo kullayahay maanta waxa nagu tiri hees Allah raxmi ay qaadi jirtay khatar daahiro loo oran jirtay dardaranku waa sadweyn ediyo dhalweye hada asidaydine imaqal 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 waanu ku maqalay caaqal waaye Soomaaliland mid qaran mid ummad mid iyo jamhuuriyad mid iyo waxa qabasho wax wada lahaa sidaasay sidaasay saxdibta salaam aleekum aad iyo aad dad maxsan tahay aleekum salaam halo halo assalamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullah halo كان حد سوق رحت أنا وترجع لي معار النمادي وين ما تي مفافين إنسان موجود بين إنسان. السلام عليكم. عليكم السلام. هلا. هلا. أوك سلام اللي ما رديك هذا عطوا بقى. وين كان هذا؟ لما قصدت وارد الله عاوة وتاني يقول موكول إنسان كمية موكول إنسان سمعنا نرد بقول إنسان تي. Absolutely. سمعنا نمد. ما قرأت شيء. صح. أروح. أروحنا على تذكير موسى وحذيل لكن تبرر صوب حسوم اللامب وكل شيء. فانتاستيك. قرن ما تعرف حسوم اللاندر سبيرة والله صح. قرن كوردن. قرن كوردن هو كل شيء. أذو واحد حسوم اللاندر سبيرة والله صمها عبارة والله. سيف عن. وين مركي عن قرشيه برنامج كي إذا عندك كل شيء جي من الحم باري من هو حسوا خرب باري من الحمار وشيء باري مس من وحي qarna soo way qabil la soo yeeyay tiis la deeyay waxa taas waxa aad min mucaaranimo baahay ma ahayn mid xumaan iyo mid ayay lander waxa aad faanto tuun baraysa ee maxaa lagu baaqay inaan ciyaadi hegeen sanqey aro anugu xidhin aan idub qaadi sax waa wadaq waa wadaq xalay waruntaada oo aa muddo kordhisa waashu waxa ga wadimatay waa baasha buuq ila mashadu ka timaado good waa talo wanaagsan aa oo halka u dhimatay weeyaan war kale liban caawo waan maqlayna kuma kama dhigee gerida siiray anta xiyadeeni ma maqlayna liban hadii ay jirtaan tan siiday ha in warkaale leey midhweynay horaad timan maqashay ma imika day aan arkay samaradeego ku qoray deetana waaniga tacsi diray ee waanan hubinayna ah la ah waan hubinayna ilaarun kama dhige wax oran lahaa libaano inaad adigu noo isku kanso taranka oo mida aan jaadi duub qaan ma shakiga qabta inaan shantan sano ee soo socota ku dadaaliye inaan umada si loo mideyn la shaki miyad ugu qabtaa adigu inaan awooda kari wayaan أمانا مدين كريم وانكو أردية طاعة وانو حيقية ماي وحرم باليبارة الاسكير عمين عرال لهرب وذو محاذي فوق الله نقضوا وان مبشدة لسوك هنا
absolutely ninka tala wanaagsan ba garan maayo haduu aduuga muusa ku haysan lahaa maanta dalka shan sano dambe ku guuleysan lahaa way waa bantii aad wanaagsan landeere aad iyo aad baan ku salaamayaa aad hayaa aad baan ku salaamayaa aad iyo aad baan ninkaasi u mahadsan yahay isaguna qaybta weyn ee runtii ka qaada miyima tiraha weeye somaliland mida maxaafadnimo iyo walaaltinimo iyo wada jir salaamu calaykum calaykum salaam Hello, may maglaysa. Ha. Hello. Way, qofkaana khadka ayaa ka xumaan filaya. Barnaamijkeenu gabagabo qoto. Ilaahay horta waxaan weydiineynaa Jannada Firdawsa. Wa kullu man 'alayha faan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalaali wal ikraam. Wixii gudaheeda yaalo dhan baa la laabaya. Inteenu meeti socoto inana waa ka daba tageyna. Hadii ay garidaasi runtaan. Waa wax dhici kara. oo dhammaantiin bedel baynu ku xukumanno ilaahay waxaynu weydiineynaa guddoomiyihii hore snm eges wasiirkii jamhuuriyaddii hore soomaaliya wasiirkii maaliyadda ee jamhuuriyadda somalilan madaxweynihii jamhuuriyadda somalilan nin taariikh faca weyn leh oo tacab fara badan ummaddan iyo shacabkan gashaday ayuu ahaa siraayib nin qiimo weyn noogu fadhiya ayuu ahaa wuxuu waajib inoogu leeyahay tacsi qaran aas qaran iyo xurmayn aad u weyn in dhammaanteenba aynu calanka xataa waxa weeye u naaqusino calanka qaran jamhuuriyadda somalilan in lagu aaso calanka in aas qaran oo lixda gobol ee jamhuuriyadda somalilan ay qayb ka tahay loo dhigo oo madaxweynaha imika la doortay iyo madaxweynihii horeba ay hareeraha ka joogaan oo iyagba garbaha ka joogaan marxuumka ilaahay subxaanahu watacaala ana waxaan u weydiineynaa daarta lagu noolaanaya waa aakhire in tacabkii faraha badnaa ayuu ina geliyey uu janno ugu bedelo dadkii faraha badnaa ayuu wax tarayna inuu janno ugu bedelo intiina matiye inagana inooga daba naxariisto dhammaanteena waxay nagu waajibay inaan u ducayno afartan qofi qofka ay u markhaati furaan waa ahlu janno shacabkii wax taray iyo dadkii uu la soo shaqeeyey inteenuba istikfaar baynu weydiineynaa culayska dheeraadii wuxuu saaran yahay qoyskii caruurtiisii qiimaha lahayd ee sharafta lahayd ee aan lagu arag suuqyada ee qayimka iyo qiimaha ku fadhiyey intii qaraabo iyo ehel iyo gacal aadan madoobe beelaha warxabuusho isaaq oo dhan jamhuuriyadda somalilan shacbiga soomaaliyeed iyo geeska afrikaba oo siyaasi weyn oo ballaadhan buu ahaa ilaahay waxaan u weydiineynaa bicisatii wa bikaraamatii rabbi alcarshi alcadiim in rawdada jannada laga waraabiyo qoyskii qaraabada iyo dhammaantii masamar iyo iimaan uu ilaahay inaga siiyo haddii geridaasi ay runtahay waana la dhimanaya waa xukunka waa lagu xukumaye haddii inaga horreeyo waa ku samaraynaa intaynu barnaamijyo dambe oo aan ahayn de kuwiini lifeka idaacadda radio cadaalo uga barateen waxaan idinkaga tegayaa maanaanla qaran mida jamhuuriyad mida somalilan mida dad walaala wiil iyo abtigii ehel iyo qaraabo dowlad wanaag iyo jaha wanaagsan madaxweynihii hore jamhuuriyaddana sabiix cabdi inaad wanaag ka sheegtaan haddii aanad wanaag ka sheegayn inaad iska aamusto maaha madaxweynahaag yaani moor cashuurkaa ma qaada yaani moor mandatekiisi uu dhammaaday commissionka iyo taliyaasha ciidanka iyo golayaasha dalka ka mas-uula qofaan xil ku hayninna inaad daba gashaa waa ceeb waa dhaqan xumo libaaxna god laba meer lagama wada kiciyo taariikh xumadii ina biixi qof waliba iin buu leeyahay qof aan adduunyada in lahayn ma jirto cirhana siduu xun maamuli wa isagiyo kartidiisa siraayo siduu xun maamulay isagiyo kartidiisa cigaar siduu xun maamulay daahir yaale
qofku dadku wana waa kala farsamo aadamuhu waa kala duwan yahay marka muhaafinnimada beershaydu waa inay ka bilaabato oo ama ay rabixi amaana oo wanaagga sheegana ma iska aamusa shacabiga kale ee isbeddel doonkana waxa layna bixi ma wanaagga sheega ma iska aamusa dadka iyo dadka iyo dalmidana waxayn rabnaa wanaag ee baa raxmaanka raallahaydin ka dhigo caqalkii jamhuuriyadda somalilan nabadoonkii jamhuuriyadda somalilan ugaaskii iyo malaaqii jamhuuriyadda somalilan caaqil liban alcadaala way dhammaatay magacayga waxaa la yidhahdaa originalka ah liban samatalis nice to meet you samahan u taagana inaan ka taliyo wanaagaan u taagana inaan ka taliyo caaqil liban samatalis bay odhanaysaa alcadaala radio bay ahayd way xidhanta musabbixina madaxweynuhu hore u ahaa mandatekiisa wuu dhammaada hanaga daba milmina hanaga daba soconayna mashaariicdii hore yaan la istaba guri yaan la isku mashquuli yaan camal la iska dhigan tuumbaraaca magaalada ka hadha magaca musabiixi kana hadha idaacaddii alcadaala way dhammaatay alcadaala waa mashruuc dhammaaday filan dhammaaday tigir ha u goosanina madaxweynihii hore jamhuuriyadda musabiixi cabdina waa filan dhammaaday tigir ha u goosanina waana bixi cabdi waana ree samatara oo xaraf tigir waana madaxweynihii hore jamhuuriyadda magacaygana waxaa la yidhahdaa liibaan xuseenku naanays bay ahayd alcadaala ay wadatay liibaan maxamuud baa ahayd nice to meet you caaqil liibaan maxamuud samatalis bye bye